afar iyo labaatanka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka hormuud ee ADSL Plus: guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadeel ku soo dhawaada warka Som News TV. Warka waxa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah, iyo qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: meydad hor leh ayaa laga helay goobihii qaraaxyada lala eegtay ee Muqdisho; madaxweynaha Soomaaliland oo isku shaandheyn ku sameeyay golihiisa wasiirada; madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay dadkii eheladooda ku waayey qaraaxyo ka dhacay Muqdisho; guddiga qandaraasyada Soomaaliland ayaa soo bandhigay shirkado ku guuleysatay qandaraasyo horay ay u xayeysiyeen; qoysas danyaraha ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo nololeed oo iminka soo food saaray; telefishinka Som News ayaa warbixin idinkaga diyaariyey xaaladda guud ee magaalada Barbara; murashax Cabdiraxmaan Cismaan Cali ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan mid ka mid ah ejagooyinka Soomaaliland; guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa digniin u diray shacabka ku nool deegaanada Puntland; kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya; shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Garowe ayaa baaq waxay u direen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya; dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa waxay cambaareeyeen qaraaxyadii ka dhacay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garooba. Meydad hor leh ayaa la soo sheegayaa in laga helay goobihii qaraaxyada lala eegtay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaal ka tirsan telefishinka Som News ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay wareysteen qaar ka mid ah dhaqaatiirta iyo howlwadeenada ka hawlgasha isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaqaatiirta ayaa waxa ay tilmaameen inay sii kordheen tirada dadkii ku waxyeeloobay qaraaxyadii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdullaahi Tahliil Gacma. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ay waxyeeladu ka soo gaareen qaraaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. In ka badan 100 ruux ayaa ku dhimatay, 106 ruux oo kale way ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale meydad hor laga helay goobtii ay qaraaxyadu ka dhaceen. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr. Maxamed Yuusuf, oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay, ayaa ka warbixiyay dhaawacyadii la geeyay isbitaalkaasi kadib qaraaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aan kala saarno 7 qof baa ku jirtay oo dhaawacooda alxamdulillaahi oo sahlanay, oo aan intaan yacni dhaymadii waxay u sameeyeen gurigooda loo diray, iyo waxay ahaayeen 25 oo aan admission u suubinay. 25 qaar waxaa ku jiray dhaawacooda aad iyo aad u culusay, 3 ka mid ah xataa saalada qalliinka waa gaarsiin weyn oo dhinteen. Marka waxaa soo haray 22 oo aan qalliimada kala duwanaa ayaa u suubinay, oo adeegooda aan si fiican u fulinay. Haddana 22 ka mid ah waxay noqotay dadkii maadaama la dhayay oo la daaweeyey, qaar inay dhahaan deegaan fog baan ka imaanay isbitaal kanudhow aan seexsanayna, haddii wax loo baahdana waa soo celinaynaa sidii aan ku daynay. Marka hadda waxaa jiifto adiga 13 mid baa la sheegayay, laba hadda la keenay oo ayagana isbitaalo kale laga keenay, marka 15 bay noqonayaan. Maarta dhaawacyada sidaasay ahaayeen,
dib badan baa jiro oo waxa waa yani dhaawacyadu waa iska daba imaadeen ayagoo noocyo kala duwan ah baryahan dambe inkastoo qaraxyada waaweyn laga ceyntay waxaan ku rabnay mataqaanaa annaga kulleyba maaragtay isbitaalka uma baahno dadkeena badi annagaa ka adagoo daaweynayno isbitaalka muddo dheer buu ka soo shaqaynayay howshaaneytood khabiir buu u yahay adiga wax hadda dibad aan u dirno oo dibadii u baahan yihiin aan dhahno ilaa hadda ma hayno dhinaca kale agaasimaha isbitaalka daarushifa dr maxamed cabaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbitaalkaasi la geeyey 26 qof oo dhaawac ah halka mid ka mid ah uu geeriyooday bismillaahir rahmaan raxiim isbitaalka waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyo fara badan kuwaas oo gaaray ilaa iyo 26 bukaan oo qabay dhaawacyo kala duwan kala qabo meelo kala duwan markii isbitaalka la soo gaarsiiyey waxay heleen gargaarkii u baahnaayeen 14 ka midana way baxeen oo dhaawacyo fudud ayay qabeen inta kalena dhaawacyadu waxay isku jireen dad jajab iyo dad ay maxaa la yiraahaa firitooyin badan ay soo wada gaareen waa lala tacaalay intii 14 ka soo hartay isbitaalka ayay jiifaan dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen ilaa hadda in xaaladooda ay ka soo raynayso mar walba tirada aad sheegtay in xaaladooda caafimaad ay wanaagsaneyd isbitaalka caafimaad aad u fidiseen oo dib ugu laabteen guryahooda misay gaareen 14 qof ayay ahaayeen intii xaaladooda ay isdhaheenay waa la baxnaaniyo way bixi karaan runtii ayagana dib ayay u laabteen oo ilaahay mahadiis inta kalena isbitaalka ayay jiifaan ilaa haddana xaaladiisa qof ayay daran tahay oo dhakhaatiirta aynagu soo wargeliyeen ma jirin ayagana gacanta kula jiro oo hadda xaaladooda sida ay warbixinta ay nagu soo gaaraysa way fiican tahay inta liidato ee weli isbitaalka jiifto oo xaaladooda weli aad la tacaalaysaan imisay gaareen waxa waaye ilaa iyo 13 qofood ayaa isbitaalka hadda jiifto ayagoo runtii wax liitana kuma jirin waxay qabeen jajab iyo qabeen dhakhaatiirtana qaar kale waxay u arkeen inay u baahan yihiin weli in isbitaalka lagu sii hayo oo xaaladooda caafimaad ay u baahan tahay inay isbitaalka kusii jiraan ayagana dhakhaatiirta kamaynan soo diyaarinin laakiin xaaladooda ayay gacanta ku hayaan warbixinadana soo gaarayana way fiican yihiin sidii shalay ay ahayd ma ahada shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen agagaarka isgooyska kilomitir 4 gaar ahaan hoteelka saxaafi iyo xarunta CID-da cabdullaahi gacmo som news tv muqdisho madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horreysay isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga maxamed xuseen ibraahin war-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska madaxtooyada somaliland ayaa nuqul ka midii waxa uu soo gaaray xafiiska warqabadka som news tv waxa uu dhignaa sidan wareegta madaxweyne magacaabid iyo isku bedelid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayo-aragnimadooda markaa ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan markaan sameeyey la-tashi ballaaran waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan cismaan jaamac aadan iimaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska deeq cabdi yuusuf dhidar agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga faadumo cabdilaahi cumar diiriye guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u beddelo xilalkan yaasiin xaaji maxamuud xiir wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga sacad cali shire wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda cabdiqaadir maxamuud sheekh maxamed warsame dhagaweyne wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda maxamed daahir axmed fure wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska axmed abakar maxamed yuusuf agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska yuusuf maxamed cabdi raage wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka brofesor axmed faarax xareed qodax
agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare. War saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zam News TV, magaalada Hargeysa. Shirki saddex geesoodka ahaa ee qayb ka tirsan dalka Ethiopia ugu soconaya madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia ayaa laga soo saaray ee qodobo dhowra. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil. Madaxda dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa 9-ka bisha 10-aad 2018 wada tashi xiriir ah ku yeeshay magaalada Bahar Dahar ee waddanka Ethiopia. Saddexda dhinac waxay isla garteen in kulankooda labaad uu astaan u yahay isbeddelka ku aadan nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Madaxdu waxay dib u eegayaan guulihii heshiiskaas mare ee ku saabsanaa saaxiibtinimada iyo iskaashiga saddexda dal. Madaxdu waxay isla garteen natiijooyinka la taaban karo ee ilaa hadda laga gaaray, waxayna isku raaceen inay dadaalkooda iyo garab istaagooda isugu geeyaan xalinta caqabadaha ee si gooni ah loo xaliyo. Sidaasi awgeed, madaxdu waxay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in la dhowro madax bannaanida siyaasadeed iyo dhuleed ee Soomaaliya iyo taageeridooda xooggan ee ku aadan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale madaxdu bogaadisay horumarka ku aadan nabadda iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya. Madaxda dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea waxay soo dhaweeyeen cunqabateynta laga qaaday waddanka Eritrea, iyaga oo xusay inay ku qanacsan yihiin in falka cadaaladda ahi ka qayb qaadanayaan sare u qaadida nabadda, horumarka iyo iskaashiga gobolka. Waxay sidoo kale dib u sheegayaan in ay ka go'an tahay nabadda iyo iskaashiga gobolka oo loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed shacabka Ethiopia iyo dowladda Ethiopia uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran iyo martisoorka magaalada taariikhiga ah ee Bahar Dahar loogu fidiyay iyaga iyo weliba wufuuddii ay hogaaminayeen. Soo dhaweyntaasi oo ka turjumaysa xiriirka dhow islamarkaana taariikhiga ah ee u dhexeeya saddexda dowladood. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho. Guddiga qandaraasyada ee Soomaaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen shirkado ay sheegeen inay ku guuleysteen qandaraasyo horey ay u soo bandhigeen. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen Ibraahim. Munaasabadan lagu soo bandhigay shirkadaha ku guuleystay qandaraas ay hore u baahiyeen guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana madashaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka, iyo waliba shirkadaha ku guuleystay qandaraaskani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay qandaraaskani gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka mudane Nuux Maxamed Xuseen iyo waliba agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka. 3 October maalin salaasaa baa la baahiyey, wuxuuna 6 November maalin salaasaa buu xulmayey 2018-ka tartankaasi oo maanta aynu isku wadaynu ogeyn dhammaanteen. Maalinta isugu keen dambeysay aynu ku ballannay gudoomiyuhuna uu shaaciyey oo yidhi haynu 17-ka bisha oo maalin sabtida ah oo maanta gudoomiyaha go'aanka inoo sheegi doona anigu ka duulayna siyaasadda madaxweynaha kari laba ninkaba wada qosliso halkaana waxay cadaaladdu ay nala muuqato inuu ku guuleystay annagoo cidna garabka saarayn inaanu ka jeedino oo san horeba u nidhi ah ilaahow aqoonnaha nagu cadaabi yaxanaha nagu tegi. Waxaanu soo gudbinaynaa 3 mashruuc ee aad ku tartamaysayn go'aankii kama dambaysta ahaa oo ah garoonka Alamsey Stadium, dhismaha wasaaradda maaliyadda, dhismaha jaamacadda Hargeysa. Garoonka Alamsey Stadium waxay isugu soo haray 2 shirkadood, Habon Construction iyo Oriental Construction. Waxaa ku guuleystay Habon Construction inay rooga garoonka Alamsey Stadium ay dhigto. Jaamacadda Hargeysa waxay isugu soo haray 3 shirkadood, Alin Construction, Madeira Construction, Al Yusuf Construction. Waxaa ku guuleystay Alin Construction. Dhismaha wasaaradda maaliyadda waxaa shortlist soo galay 3 shirkadood: Toyabis,
dilayto construction madina construction waxa ku guuleystay dilayto construction geesta kale ayaguna waxa halkaas ka hadlay shirkadaha ku guuleystay qandaraaskani waa ayaguna dhankooda ku amaanay gudida qandaraasada qaranka sida cadaaladu ay ku dheehantahay ay markasta u kala saaraan shirkadaha in badan baan oo hore baan ka soo qayb galay oo aan qandaraasii hore aan ku guuleysan maanta inaan ku guuleysano qandaraaskan ee roogdhigista magaalada ee Burco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ugu weynay Hargeysa ayay shirkadani soo dhigtay qandaraasada qaranka hawsha ballaaran ayno hayaan waxay ino qabteen waxay in badan suweynay waxaan leeyahay halka ka sii wada dadaalka sida ay si ka fiican u sii wada anagu ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadayna maadaama aan ku guuleysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay jaamacadda Hargeysa inaan ustaan u soo xareysanay aan ugu guuleysanay inaan dhismahan aan Flinton waxaan u arkaa in ay wadaan si habsami ah oo cadaalada ku dhahan oo aan qofna eex ku ahayn aniga waxa igoo reesay tripkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan soo garay saddexdi la kala saari shirkadda Tayadis si cadaaladan loo kala saaray aad iyo aad ugu faraxsanahay gudida qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan traskii subcada si ay noo kasban lahaayeen maanta aan ku guuleysanay aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay maalintan waan ku faraxsanahay maanta waan faraxsanahay waliba farxadda waxaan aad si farxi jiray maalintan waa aad baan si farxi jiray waa maxamed xuseen ibraahim Zam News TV magaalada Hargeysa qoysas danyaraha ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo nololeed oo iminka soo food saaray Qoysaskan ayaa waxa ay qayb ka yihiin qoysas laga keenay dalka dibadiisa kuwaas oo ay sheegeen mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha qaramada midoobay in dib u dajin lagu sameyn doono gudaha dalka Soomaaliya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari ayaa dadkan ku booqday duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir warbixintan ayuuna ka diyaariyay Sidaad u jeedaan waxaan joogaa kaamka nabadii nolol uu ku yeelay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho sideeda muuqda waxa halkaan ku sugan qoysas barakacayaal ah oo ka yimaaday wadamada Kenya, Djibouti, Yemen iyo Libya qoysaskan waxay isugu jiraan haween iyo caruur waxay sheegeen in markii hore dawladda Soomaaliya ee wadanka Soomaaliya dib ugu soo celisay in dib u dajin ay u sameyn doonto balse waxay carabka ku dhufteen qoysaskan in hadalka dawladda Soomaaliya uu noqday qowdo maqashi waxba u qabaneen qoysaskan waxa ay sheegeen in xilligan aysan haysanin waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda qaar kamid ah qoysaskan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatooyinka kala duwan xilligan haysta waxayna ka dalbadeen dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka dhibaatada xilligan haysta inay wax ka qabato Farxiye Xasan Maxamed ayaa leeyahay waxaan ahaa qaxooti barakacayaasha Kenya ka imaadeen oo federation lagu soo celiyay waxaan ahaa qaxooti badan oo saddexda wadan ka imaadeen Djibouti Yemen Kenya ayaan ahay oo rafaadsanahay waan baabsanahay aniga waxaan rabnaa in wax nolo qabto hay'adaha caalamka ee dhan ugu eegan ayna fiiriyaan si gaar ah waxaan naga balan qaaday hooy inaan degno oo dejmeel dibadajin nala siiyo waxa leeyahay Faadumo Macaan Cali Faadumo waxay ka soo barakacday qaxootiga Kenya aad iyo aad u liidanahay anaka maalgelin la ma siinan wax dib dajin ee nool ma siinan wax maanta nool qabtay ma jirto wixii nagal balan qaaday waa la anahay hal email aan kala deganahay wana rafaadsanahay aniga haddan Soomaaliya iyo dowladdeed waxay noo qabtay malda farmaaj madaxweynaha wuxuu noo balan qaaday habeenkaas inuu soo booqdo isbitaalada uu tago aabeen ku dhiman doon wuxuu dhay dadkii inta waxooda daaga baabe ee waxaan il gaar ahaan ku fiirnaa ilaa waqti haadirkan wax aan ka helnay iyo wax gaar ahaan u fiirsada ilmiye wax barasho la'aan aniga UN waxaan gaar ahaan aga codsan lahay iyo dawladda oo sharafta leh waxaan ku codsan lahay in WE celiyaan rabaa ummadan tirada ka badatay oo qaxootiga in dib u dajin la siiyo in dhul loo siiyo in maaragtay ay wixii taakuleyd oo kaleeto oo ay u baahan yihiin in la siiyo marka sidaas awgeed waxaan ku codsanaynaa dawladdu inay fadhiga ka kacdo sanadkii saddexaadan hadda ku jirna aan inta jafaya waxaan imid 16 kii 2016 kii intaas waxaan ku joognay dhibaatadaas oo ah daawo la'aan oo meel markaa lagugu soo gaaro oo qofka lagu ogaado aana joogin daawo la'aan ay kugu hayso isbitaalada markay aad tagtana isbitaal toos ah oo si caadi ah lagu daaweynayo ayna jirin
wax ilaa hadda hay'ad gargaar ama hay'adii dib noo soo celshay oo dibadujinaan dhiibayna dhahay ilaa hadda ma ahayno dalka Soomaali umbaan ku firsanahay degmada koobaad oo namarti gelisay oo mudnaanta koobaad qaatay waa degmada Dayniile kun iyo koob jar way ku mahadsantahay mudana Jacfar madaxa samafalka degmada Dayniile Cabdullaahi Xiiray waad mahadsantiin 17-ka degmada nagala xusuustay waa degmada Dayniile maxaa ku dhacay 17-ka degmo bismillaah magacayga waa Naciime Cumar Maxamed ku sugan degmada Dayniile waxaa waaye waxaan ahayn dadkii ka soo laabtay xiriyaha dhadhaab mana nihin xiriyaha dhadhaab dadka soo laabtay kaliya waxaa joogta Yemen waxaa joogta maartay Liibiya waxaa jooga maxay ahayd Jabuuti dhammaan dadkii ku soo laabtay IOM soo celisay waddankooda hooyo ayaan maartay ka midnahay waxaan ahayn dad registration ah oo kala dambayl iyo maamul leh waxaan ahayn dad ilmahooda wax u bartaan abni iyo guryo iyo wax walba bilow aadmi u baahan yahay gudoomiyaha kaamka nabadii nolol Cabdi Axmed oo isna halkaan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay dhibaatooyinka kala duwan xilligan haysta qoysaskani ku nool kaamkan sida horeba aad dadka cabashadiisa ay ugu badnaayeen in mataqaana barakacyaal la noqdo waxaan nolol soo sheegay markaan ka soo baxaynay waddankii Kenya shirkii saddex geesoodka ahaa in dadka loo qabatoono la sii doono guryo in la sii doono lacag maalgelin ah in la sii doono waxbarasho lacag la'aan ah in la sii doono caafimaad intaasoo dhan wax laga arkay waa yaryihiin waxbarashadii waa ujeedaan inaan quraacda hoostooda ku dhiganayno dugsidii waa aragtaa waa la iska bixi waayey dadkii markii ay soo noqdeen wax yaroo 200 oo 6 bilood u socoreysaa la siiyey markii lacagtaasu ay dhammaatay waxaa dib loogu soo noqday oo guryihii la iska bixi waayey korontadii la iska bixi waayey biyihii la iska bixi waayey dadkii waxay ku qasabtay in meesha banaankaas soo degaan ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay Cabdullaahi Xiiray oo ah madaxa samafalka iyo dib u dejinta ee degmada Dayniile isla markaana u qaabilsan qoysaska halkan ku nool sidii uu ogaan lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee haysta wuxuuna ka dhawaajay in waxyaabo badan qoysaskani ay u qabteen sidii halkan ay u soo degeen dadkan waa dad dhiban oo meeshan ku soo qaxay kuwa baraka ha noqdaano Kenya ha noqdaano Yemen ha noqdaano Jabuuti ha noqdaano waa meesha ku soo barakaceen mar dhow ay yimideen adiga muddo bilahay joogaan wax ay haystaan ma ay jiraan anaga ka degma ahaan wax amniga iyo wixii adigu biyaha siiyaan anagu aan ma taqaanahay qoysaskani waxaa lagu soo waday heshiis ay wada saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo hay'adda UNHCR u qaabilsan dhanka qaxootiga Cabdiraxmaan Waabiri Sub News degmada Dayniile Muqdisho munaasabad lagu shaacinayay murashaxnimada Cabdiraxmaan Cismaan Cali ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaana la sheegay mas'uulkan inuu u tartami doono mid ka mid ah kuraasta deegaanada Soomaaliland warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Xuseen munaasabadani loo qabtay murashax Cabdiraxmaan Cismaan Cali Guhaad oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay toora ahayd waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan dhalinyaradaas oo ka kala yimid gobollada Soomaaliland iyo waliba caasimadda ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadani oo dhammaantood ku ammaanay xildhibaanka inuu yahay xildhibaan waxqabada ayagoo ka waramay taariikh nololeedkii ay xildhibaanka soo wada qaateen sidoo kalena ka sheekeeyay inuu xildhibaankan yahay xildhibaan aad u karti leh oo caasimadda Hargeysa ka bedeli doona waxyaabo badan hamiga inuu hamoodo inuu fuulo kursiga kula yaabi maayo ilaahay naxariistii ha jannahaas iyo Cismaan Cali Guhaad walaalkii abiiruu ahaa aada Cali Guhaad 1918-kii 7-dii xubnood ee ugu horreeyay SLM in lagu dhawaaqo ayuu ka mid ahaa kumaruu guurta raysan oo isaga waqtiga wanaaga iyo xorriyadda kumay simin gacan shisheeya ilaahay ku sababay laakiin dhaxalku 1918-kii ku dhawaaqay waa ka maanta la jaqayo isagana sidoo kale waxaynu ka rajaynaynaa inuu noqdo
كل ويل هو كل فرار الضغطي أنت دوين في عملي إني إذا نقول إن عبد الرحمن تايران تيسا أو كان موجي ميسان هي خبرته يا قوم أول يهاي هنكن ميسان أيوم إنه نقدر نشرح برا هديك عن عاصمة هرجيسا مرحبا أنتم شدني أماش أتكون على مجال هرجيسا إني كنت عاجران مشرح عند غير له ما إنت ربنا تسمع من أغيال ووين أو حوق بني ما أنت وكرنا ساعات ما دوا حقك شراء أقوال مبتشفو أو حقي أن الله هين عروسه ما وحبرش هران عظيمة هران في دورة هران لما حقا أن الله هين الدستور الكنسية أن عشوته بحنو ما حنو حتى قوى عدالة وأي أمضى حتى عدالة فهلان ماشى توت الحرية بركم رسا ولا عينا ولا مد كلت وتنكم إلى علينا يسوع مد الله بعد أن تردان خوسين وحد حي نكست حلبان إسقاط شرحة ولا هديجانا برنامج بولا إمادة هذا نحن نتولى برنامج كاسمة فيو روت وحنا بقول تردان من هالبرنامج كذا الله إيمان يسوع إني نقطة مد أود على يكرت على أي كافي كار أي كافي يسوع أو أمضنا أي وضع تيرقو كده حنا رحلة تكمع عاصمة هرقيسة أو أهل كوكلا لحن أمضنا sidoo kale madashaasi waxa ugu dambeeyti ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Uusmaan Cali Guhaad oo ah xildhibaankani u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa xildhibaankani ayaa waxa uu madashaasi ku soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono hadii la doorto asagoo xildhibaanku sheegay in caasimadda Hargeysa sida ay hadda u baabaasan tahay ay iska bedeli doonto xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay in caasimadda Hargeysa ay tahay meesha lagu soo hiranayo guud ahaan Soomaaliland asagoo xildhibaanada golaha deegaanka imika jira ku eedeeyay in haba yaraatee aanay jirin wax wax qabad oo ay qabteen xildhibaan Cabdiraxmaan Uusmaan Cali Guhaad waxa hadaladiisi ka mid ahaa wadagsuuti doorashooyinkii golayaasha deegaanka fudayn u soo haya een bishada ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay naawilayaan oo maanka ay ku hayaan door bidaya een inay saaxada keenaan qof u qalma oo kama khaati kici kara baahiyaha kala gidsan ee ku xeeran caasimadda Hargeysa waxay ugu kalifay inaan isu soo taago u ordo tartan adag u galo baahiyaha kala gidsan ee dalkayga iyo dadkayga ku xeeran hadii aad codkiina ii hibeysaan hadii aad codkiina igu taageertaan igu saacidaan waxaan idin ka ballan qaadayaa in aan idin horseedi doono cadaalad sinaan iyo waxqabad ku sameysan xaqiiq dhulka danta guud wuxuu qorsheysay dad lacag haysta ayaa dhulkiinii boobay balna waxaan ku qaadayaa horartiina caawa ka cadaynaya in dhulka danta guud aan dib ugu soo celin doono gacanta dowladda waa maxamed xuseen ibraahim zam news tv magaalada hargeysa shacabka ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ee ku nool magaalada garowe ee caasimadda puntland ayaa baaq waxay u direen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya oo la filayo in dhawaan ay doortaan madaxweyne uu yeesho maamulka koonfur galbeed soomaaliya warkan garowe waxaa ka soo dirtay wariyahayaga hoodo maxamed jaamac iyadoo la filayo 17ka bishan inay doorashada koonfur galbeed ee madaxweynaha ay ka dhacdo magaalada baydhabo haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada garowe ee ka soo jeeda gobollada koonfur galbeed ayaa waxay ka hadleen dareenkooda iyo sida ay u arkaan iyaga oo baaq u diray xildhibaanada iyo odayaasha jeeda deegaankaas waxa ayna ku dhiirigeliyeen inay soo doortaan madaxweyne u qalma dadka iyo dalka isla markaasna ka taliya samaha ummada reer koonfur galbeed magacaygu waa Xuseen Cumar Ibraahim oo ku nool magaalada Garowe laakiin doorashada koonfur galbeed baan ku hadalayaa meer lahayn mudane madaxweyne maadaama dawlad dhisno aas leedahay inuu tabtay dadka la doorada ay meel tali lahayn dawlad intii ninku hadlayna meelaha tani roogd meel korle leen ninku hido sidii in dawladda dariska sida maamul goboleed aan kala tartama lahayn sida Puntland Jubbaland Hirshabelle baa galmudug intii kala tartama lahayn hata maana daa marti maamul leen bilaawi muddo dhowr sano ku afarsan hata koraayta walne maamulasi mudane madaxweyne meelena
مدام قدرين قيمين لتا ما رأيها ندر درمان بدكات اللي بعنا طول دور ذاي بولا فرتيس قال كي اللي بعنا ما رأي لان يسبدل دون بلشيد ولا نقوض وحتر له كل ما تد كل يرك دن ميل بس يكد يعني صدونا تونا مقابل مخوقنا ما يتد بسم الله الرحمن الرحيم بالله إلهي بمحده أن سيئن ما حدنقان رمان وريالك SPC سوما سوما نيوز سوما نيوز ما شاء الله أن هدو المؤمة نقان عصدتها يرهر كونفر قلبيتها كجيدة قبلها كونفر سوماليا أن مي باقي ندرانا رمان gobolada bokool ee koonfurta Soomaaliya ee hadda ka soo ordo isbeddelka doorashada dhamaan may anta baan ku jiraana helbanaada dhamaan odayaasha nabadoonada ismida iyo dhamaan dadka isbeddel doonka musharaxiintaba intii oo aan ka taladan ayahooda iyo danahoodi mustaqbalka dambe ayahooda kale inay ka tashtaan ninkii uu bedeli lahaa ninka madaxweynihii hore ee koonfurta Galbeed Sharif Hassan bedeli lahaa oo maanta dhamaan shacabka koonfurta Galbeed maanta dhibaatada badan haysata ka dulqaadi lahaa heeg dhanka waxbarashada amniga iyo caafimaadka dhamaan qofkii maanta shacabkan nabad u horseedi lahaa inay doortaan gaar ahaan meel ma hadalnay Soomaa News oo ma hadnaqana gaar ahaan booshana uga soo boqotay ganacsigeen anagoo ah dhalinyarada kasoo jeeda koonfur galbeed gaar ahaan gobolka Baay anoo gaar ahaan dul kasoo jeeda degmada Bardaal waxaan leeyahay oo u faraya fariin u gaarsiinaya baa ku baarlamaanka koonfur galbeed waxaan leeyahay lagu wadin tarimayse aakhirina ku saabtama qofkii dalka iyo diinta iyo ummada ku qaban karo doort baan leeyahay anagoo ah dhalinyarada reer koonfur galbeed oo hadana caasimada garowe gudleyna joogta doorashada reer koonfur galbeed waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa waan taageersanahay wada maxamed jaamac somali news tv magaalada garowe telefishinka somali news ayaa warbixin ka diyaariyay xaaladda guud ee magaalada barbara warbixintan waxaa soo jeedinaya isla markaana diyaarinteeda isku soo dubariday wariyahayaga cabdirisaaq qaasim jaamac magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil waa gobol xeebeed waxaanu caan ku yahay isbeddelka cimilada waana goob ganacsi oo ay ku badan yihiin goobaha dalxiiska magaalada Barbara waxaa ku taala tikada weyn ee Barbara way gacanta ku hayso shirkadda DB Well haamaha kaydka shidaalka iyo badda dalxiiska ee Batalaale waxaana muddooyinkii u dambeeyay si weyn uga socday magaaladani horumar baaxad leh kaas oo soo jiitay indhaha bulshada magaalada Barbara waxaa laga hirgeliyay laamiyo casri ah kuwaas oo qayb ka ah bilicda iyo quruxda magaalada tartanka ganacsi ee ka socda magaaladani ayaa ah mid dhabaha u sii xaadaya horumarka ay ku talaabsatay Barbari ganacsatada iyo qurba joogta reer Soomaaliland ee ku soo dhiiraday horumarka magaalada Barbara ayaa waxay ka hirgeliyeen dhismayaal ganacsi iyo hoteelo oo Barbara u sahlay inay noqoto hoyga horumarka shirkadaha ajaanibka iyo maalgashiyasha caalamiga ayaa ku soo dhiiraday Barbara kuna aamini malaayiin hantiyeen oo ay gashadeen magaaladan maadaama ay tahay goob nabadgelyo oo martigelisay horumarka ka socda geeska Afrika hadaba haldoorka iyo dhalinyarada magaalada Barbara ayaa waxay ka dareen celiyeen horumarka baaxadda leh ee ka socda magaalada Barbara waxaan ka mid ahay maamulka hotelka Barbara Beach Hotel sadarka san halkan aan joogno ee bilicda quruxda badan leh kaliya uu marka laga yimaado dhinaca ganacsiga iyo in hoteelku yahay hotel ganacsi isla markaana anagu talagalay inaan ku soo dhaweyno cid kasto magaalada Barbara dalxiis timaado waxa uu qurux iyo bilic ku soo kordhiyay magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil runtii waxa weeyaan marka la eego wadooyinka iyo waxa weyn qadiyasha dhaqaalaha ee gobolka Saaxil siduu kubcayo si la mid ah waxa uu kubcay dhinaca ganacsiga oo maanta adeerka san hoteelo waaweyn goobo waaweyn oo ganacsi oo ku soo biiray gobolka Saaxil waxaa ka mid ah hoteelkan aan joogo muuqaalkii badda oo ay duunyihii iyo ay joogaan laashashkii hadda ay noqoto qaybtii hurdooyinka iyo adoo si kasta danariga hotel caalami ah oo ka aloor ahaan aloor hotel Barbara oo ka kooban saddex qaybood oo kala cuntadii supermarket-kii iyo hurdadiiba waxaan magaalada ku soo kordhinay
qaybo fara badan oo ay ka mid yihiin in marka ugu horsan buuxinay baahidii loo qabay hoteelada ka hoteel ahaan waxaanu qayb ka qaadanay bilicdii magaalada magaalada berigii hore dee hoteelo badan baa jiray laakiin markii aan kusoo biirnay waxaanu qayb ka noqday quruxdii iyo bilicdii magaalada aan waxaanu qayb ka noqonay shaqo abuurka waxa weyaan dad badan baan shaqeeyay shaqaal badan baan leenay sidoo kale waxaanu qayb ka noqon adeegyadii loo baahnaa gobolka oonu qaybo badan bixinay anagoo ka kooban supermarket restaurant iyo hurdo hoteelada waxa weeyaan waa waxay muhiim u yihiin gobolada waxay muhiim u yihiin meelaha ay ku yaalaan meel kasta uu hoteel ku yaalo waxa bata dalxiiska loo qabo intii haddaan isku dayo maxay ahayd su-aasha ah dhalinyarada magaalada berbera door intee le-eg bay ku leedahay horumarka magaalada ee kala duwan ee arrimaha dhaqaalaha caafimaadka siyaasadda waxbarashada kala duwan runtii horumarka iyo kobaca magaalada ka socda dhalinyaradu waxay ku leedahay rool aad iyo aad u weyn tusaale ahaan haddaan soo qaato markaan ka hadlayo dhinaca maxay ahayday siyaasadda dhalinyarada magaalada berbera runtii ma waxa la odhan karaa ololihii u dambeeyey ama aynu galnay xisbiyadii tartankii ugu cuslay u dambeeyey waxay ku lahaayeen door la xaali oo aan runtii la hakran karin runtii maamulka magaaladana guddiga horumarinta ee deegaanka gucan dhaale ee gobolka cayn ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjid qabyaa oo dhismihiisa uu ka soconayo deegaankaas warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga cali dhagjar guddida horumarinta deegaanka gocon dhaale ee buu hoodle ayaa ku baaqay in laga qayb galo dhismaha masjid jaamaca weyn ee laga dhisayo deegaanka gocon dhaale masaajidkaas oo xilligan deegaankaas baahi weyn u qabo deegaankaas oo ka mid a deegaanada cusub ee dhowaan la aasaasay islamarkaana haatan ay ka soconayaan horumar iyo dhismayaal ay wadaan dadka deegaanku waxaa halkan ka hadlay guddida gacanta ku hesha dhismaha masaajidka deegaanka gocon dhaale waana kuwan iyagoo arrimahan ka hadlaya waxaanu halkan dadka muxsiniinta ugu gudbinaynaa warbixinta masaajidka masaajidka maanta waxaa ku dhammaaday ama la odhan karaa meesha u dambaysay buu marayaa jiingadii oo waad aragtaan maxay ahayday iyo qorigii albaabadii daaqadihii intaasoo dhan ayaa ku dhammaatay meel fiican buu marayaa aduu shaqo yaroo yoon aan ka badnay baa insha allahu tacaala xaalxaala ayaa u hadhay marka dadka muxsiniinta waxaan ku wargelinaynaa masaajidka dadkii hore uga qaybtayna waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu taro ha ugu daro waxa allaaliya wixii ay baxsadeen dadka kale islaamka muxsiniintana waxaanu leenahay meeshan khayr baa ka socda maxayday qof walba wixii aad hormarsato unbaada ilaahay subxaanahu watacaala ka abaalmarinaya marka waxaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa dadka muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan masaajidka qaybta hadhay insha allahu tacaala waad aragtaan hadda jiingadii iyo albaabadii iyo ayaa ku dhammaaday waxa weeyaan aan ku wargelinayno cidda muxsiniinta waxa weeye in halkaa laga sii wado iyo bishaaro aanu u bishaaraynayno dadkii masaajidka wax gashaday ee ilaahay subxaanahu watacaala hortii u gashaday ee ku soo darsaday inay hawshii ay qabteen meel wacan marayso inta harsanna la doonaayo intii hore uga qayb qaadatay iyo inta kale aan hore uga qayb qaadan hadda arkaysaaba inay kusoo biirto ilaahayna waxaanu weydiinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata inuu ilaahay subxaanahu watacaala guri janno ku abaalmariyo ayaan ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa waa masaajid man banaa masjidan lilaahi bana allaahu baytan lahu fi ljanna qofkii masaajid dhisaa guriga jannada ayaa guri looga dhisaa waa sadaqada jaariga ee socota qof walba uu ka faa'iidayso inta cumrigaaga ka harsan yaan khayrku ku dhaafin baan leenahay wasala allahu calaa nabiyina maxamed waa sidaa raggii hore sheegay maanta waxaanu joognaa deegaanka gocon dhaale sida laajigeed waxaanu joognaa masaajidkii oo hawshiisa aanu nimid wuxuu marayaa jiingadii iyo qorigii iyo albaabadii iyo daaqadihii dhammaan sida aad u arkaysaan baa maaragtaye faceskii uu dhammaaday oo wax yaroo xaalxaal ay u harsan yihiin xagga jiingadda marka waxaanu leenahay dadka macnaha waxa weeye deegaanka gocon dhaale ee qurba joogtooda oo muxsiniinta ah oo aad iyo aad uga qayb qaatay iyo dhammaan dadka muslimiinta ah kuwa horay uga qayb qaatay kuwa aan ka qayb qaadanba ha laga soo qayb qaato bidana waxaa loogu baaqayaa qolo maaha oo qabiil maaha waa wax allaale wixii islaame laa ilaaha ila allah yidhaahda baa loogu baaqayaa
waxaan leenahay waa janis furan oo muslimka dhamaantii u furan meel kastaba ha joogeen ha laga qayb qaato haatana waa gabagab waxa jingadiisii iyo qorigiisii dowladaha qatar iyo turkiga ayaa waxay cambaareeyeen qaraxyadii xigxigay ee ka dhacay qayb ka tirsan magaalada caasimadda ee muqdisho taa oo ay ku nafuwayeen in ka badan 100 ruux halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qofood warkan waxaa inoo soo koobay wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre Salaad Soomaali dowladaha turkiga iyo qatar ayaa isku mid ugu hadlay qaraxyadii ay dadka badani ku dhinteen shalay galinkii dambe ka dhacay magaalada muqdisho war ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka turkiga iyo qatar ayaa si kulul looga cambaareeyay qaraxyadaasi waxaana labada dalba ay tacsiyad u direen eheladii ay dadkooda ku geeriyoodeen qaraxyadaasi iyagoona caafimaad degdeg ah u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaasi oo ay waxyeello ka soo gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa goobaha qaraxyada lala beegsaday dowladaha turkiga iyo qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhowlaha dalka soomaaliya kana taageera dhinacyada abniga iyo dib u dhiska dalka Salaad Maxamed Salaad Soomaali Sam News TV Muqdisho barakacyaasha ku nool dureedka magaalada Caadaado ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo nololeed oo iminka soo food saaray waxaana baaqay u direen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug warkan waxaa soo diray wariyahayaga Umar Yare barakacyaasha ku nool kaamka Badbaado oo qiyaastii 5 km dhanka galbeed uga beegan magaalada Caadaado ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo muddooyinka u dambeeyay ay la daala dhacayeen waxaan booqday kaamka Badbaado si aan ugu kor galo xaaladda nololeed ee ka jirta kaamkan markii aan gudaha u galay ayaa waxa durbadiiba indhahaygu qabteen dad isugu jira caruur haween iyo rag oo intuba la daala dhacayaan duruufta nololeed ee ka jirta halkan Hawo Ibrahim Bulle waa hooyo 67 jir ah waxa ay ka mid tahay dadka duruufta ay ku haysato kaamkan waxa ayna ku nooshahay guri ka samaysan jawaano iyo kartoomo u nugul roobka iyo qorraxda kulul waxa ay iga sheekaysay xaaladeeda nololeed waxayna dadka muslimiinta ah ka codsatay in ay si degdeg ah ula soo gaaraan waxa ay u awoodaan Hawo Ibrahim Bulle nolosheyda Ilaahay ah nolosheyda nolol bini'aadana nolol maaha boqorka weynay cunugtan waa anjeere ii keentay guriga hiraabta waxba ma yaalin waxba ma lagu yeelin irsaaq ilaahay alleh irsaaqti idinkaa siin karabay nolol idinkaa siin karabay mudlunki waxa nasii kuwaasay ku cuneyni uukin waa naga dhammaadeen haddana nolol ilaahay alleh idinkaa siin karabay Maxamed Nuur Cali Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ku dhibaataysan kaamkan waana aabe ay kulansadeen xanuun iyo duruuf nololeed waxaana xaaladiisa TV-ga Sam News uga warbixiyay mid ka mid ah ilmihiisa Hassan markii aan ka hadlo odagan aabihii oo halkaas iga xanuunsan muddo wuxuu iga xanuunsan yahay 9 sano oo xariir ah xanuunkiisa Ilaahay baa boqorka uu baa keenay isagaana qaadi kara walaalaha muslimiintaana wax badan waa ku celcelinay codsi kulayto waxaan u maleynayaa qofkii Ilaahay garansiiyay un baa qaarka garta welina wax noo soo jibaabay ma aanan arkin alxamdulillaahi rabbil aalamiin wuu xanuunsan yahay waliba xanuunkiisii hore hadda mid kalaaba ku soo zaayiday maalin wuu i gartaa maalinta kale tan ima garta aniga lafteyda waxaan ku noolnaa wixii Ilaahay na siiyay habeenna waa cunnaa habeenna waa weynaa alxamdulillaahi rabbil aalamiin hooyo magaalada aad hooyo wixii Ilaahay soo siiyay reerka kula soo laabataa iyo mid iga yaro baalash la ah hooyo waxay keentaa wixii keenta waxaa lagu gadaa $2 iyo 2 filis caanaha aabba lagu soo gadaa inta kale tan casha laga dhigaa qadam ma jirto oo Ilaahay nagu ogyahay oo Rabbi nagu ogyahay oo dhab ah Uba Xasan waxa ay dhowr bilood ka hor halkan ku lahayd beer ay ku maareyn jirtay nolosheeda waxaana uga bixi jiray qudaarta yaryar laakiinse hadda way burburtay waxayna iga warantay saameynta ay ku yeelatay burburka beerteedii Kaciiba Waxsan Bankartan Karla meeshaan sidii ku haajisay
شو هي هجرة بير عن تبعي ونكو ورابية تببيوت هذا أنا بيا العقد ذن وأنا وذ واي هو يجوب ضطي إن هلا نو يقعون إنه قاد يحال قاد قاد لعم با يو ما ترى ضاي هو قاد أي أبا هانتا هانتا سايق بربوليس هي مش عريضة حكم إذا دقر إيو غرق إيو قل لي إيو يعني أنت سيئة وبدنين قيبو كميد أكام كان وحاكا جرى بيه لآن وحاين بيها أدون تان ميل عبار أجرته فاضما الصلاة الربلة وآن كلاكول مي قدها كام كان أيا إيشاكتاي إن أي لباتوكو قبان قادست بيها فاضما الصلاة الربلة قيبتان بيه إلا إذا هاي قيبتاس بيه مالي وقيبتاس بليل يركتر سنين بيه لآن حقيد طيب الحمد لله شكر رساسة تانا والغو نسقبها ومرنا وحانو ويماد مرنا وحنا وما يماد بيه الآن يحوغاها دادكو اسقد روفايسان ومقالة دانا انحمال كسو هيلين وماشي دقناكرين مقالة دينا كم مرمين ورفايس كيدا بيه الآن تاوصي دارن حاري الالية حيقين كان سومالي لان او هولاشاقو او جوغا مقالة دا عرقابو aya faafahin waxa uu warbaahinta ka siiyay kiisaska dacwadaha ay soo gabagabeeyeen warkan waxa ino soo diray wariyahayaga Cadnan Kuria xirnaaya kheyanka jamhuuriyadda Soomaaliland Saciid Yuusuf Cabdi oo kamid ahaa wafdigii garsoorayaasha ee magaalada Ceergaab ka waday dhageysiga gal dacwadeedyo ka duwan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceergaab ayaa ka warbixiyay kiisaskii kala duwanaa ay xukumeen kuwaas oo muddo soo jeetamayay horyaalayna maxkamadda rafaanka ee gobolka Sanaag isuguna jira ciqaabo iyo madani Saciid Yuusuf Cabdi xirnaaya kheyanka Soomaaliland oo ka hadlaya kiisaskaasna hadaladiisi waxa kamid ahaa oo maxkamadda sare dhageystay dacwadiisi xafaan uu soo qaatay ka soo qaatay xabsiga Ceergaab maxkamadda gobolka Ceergaabna ku xukuntay dil toogasha maxkamadda rafaanka Ceergaabna ku xukuntay dil toogasha kadib markii uu dilay marxuun la oran jiray maxamed saciid jaamac taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 10-aad 2018 labadii saac ee habeenimo kuna dilay maqsinka chaadka ee 571-ka ciila fuud kadib markii isagoo hubaysan ku furay tacshiirad isla goobtiina marxuunku ku dhintay ku geeriyooday ilaa naxariisto waxa kale oo rasaasta ku dhaawacmay dhaawacyo ka soo gaareen Axmed Cabdillaahi Xaaji Xasan Cabdilqaadir Xuseen Maxamed waxay maxkamadda sareena ku xukuntay maanta dil toogasha oo loo qisaasayo marxuun maxamed saciid jaamac maxkamaddu iyadoo cuskatay xukunkeeda aayadda 178-179 ee suuratu albaqra iyo aayadda 54-aad ee suuratu almaida oo lala akhriyo qodobka 434 lala akhriyo 420 ee xeerka ciqaabta dacwadaasuna maanta si aasa ay ku dhammaatay waxa kaloo maxkamaddu xukuntay isla maanta xukun ka soo saartay dacwada diilka ah ee loo haysto dhagarqabe Cabdixakiin Ibraahin Cusmaan oo 30 jira kadib markii uu rasaas ama tacshiirad qoriga caalkayga ku dilay marxuun la oran jiray ilaa naxariisto Ismaaciil Saleebaan Xasan kuna dilay meesha loo yaqaano Sool Giriyo oo raacsan degmada ciilaf weyn kuna furay rasaas marxuunkuna isla goobtii ku geeriyooday waanu cararay dhagarqabuhu waxaana laga soo qabtay maamul goboleedka Puntland iyadoo ay soo qabteen ehelkiis maxkamadda darajada koowaad ee Ceergaabna waxay ku xukuntay dil toogasha oo loo qisaasay marxuunka darajada labaadna waxay ku xukuntay dil toogasha maxkamadda sareena maanta ayay dil toogasha ku xukuntay iyadoo ay yiday xukumadii maxkamadaha hoose kuna xukuntay u cuskatay xukunkeeda aayadda 178-179 ee suuratu albaqra iyo aayadda 54-aad ee suuratu almaida oo lala akhriyo qodobka 434
xeer laaliye ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay kiisas ay dhageysteen maxkamadda sare ee Soomaaliland muddadii ay ku sugnayd magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka daahfuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer barnaamij wacyigelin ah oo ku aadan arrimaha dastuurka Soomaaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi. Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay hawlo shaqo ku maray gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray barnaamijka barashada wacyiga dastuurka qaranka Soomaaliland. Kulan ay ka soo qayb galeen badiba qoorweynta waxkaradka, ruqaasha, aqoonyahanka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxa goobjoog ka ahaa wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland. Sidoo kale waxaa madasha ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco. Ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka iyo golayaasha qaranka iyo xubno ka mid ah saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda iyagoo bulshada u faahfaahiyey barnaamijkan barashada wacyiga arrimaha dastuurka. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Soomaaliland hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weeye mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Soomaaliland ee muwaadiniinta in lagu soo dhaqayay ee ahaa ka qudhe waxa weeye aynu hoos joognay lagu kala socday aynu dhaqan gelinay aynu ansixinay inaynu haddana dib u eegno oo dadkii wax weeye la baro oo dadku ay wax weeye xog weyn ka helaan. 1993kii Axdi Qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayay faqradiisa shanaad in la sameeyo dastuur Soomaaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suura gelin dastuurkii la sameeyo. Horta disooka cid looma samaynayno, ummaddaa loo sameeyo. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba xuquuqdiisa uu ka heli lahaa. Barasaabka gobolka Togdheer maayar ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha jaamacadda Burco iyo xubno ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala magaalada Burco, cuqaal, aqoonyahanno, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaas ka hadlay iyagoo soo dhaweeyay barnaamij lagu dardargelinayo barashada iyo wacyiga dastuurka. Waa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka, qaranka inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ku joojinaysaa. Waa muhiim arrintan inaynu fahmno. Waana ka soo dhaweynaynaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xiriirka golayaasha. Waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada. Waa heshiis sharci bulsho, yacni bulshada wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday. Cirka, dhulka, badaha, xuduudaha, wax kasta yacni halkaasay muwaadinkii waxay u sheegaysaa waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa sidan wanaagsan ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo balse dadkii akhristo. Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa. Kalsooni buuxda inuu iska siiyo wixii dastuurku qoraya iyo shuruucda Islaamkuba inaynu ku dhaqanno. Waxa weeye annagu Britain markaanu joogno de meel nalogu sharaxay oo nalogu yidhi kaalaya waxaanu idiin sharaxayna constitutionka ama British logan ama constitutionkan idiin sharaxayna ma aan arag, laakiin Soomaaliland waxaad moodaysaa dadkii oo dhan inay ka hormartay dowladihii oo dhan. Madaxweynaha adigaa maamuli kara, adigaa doortay, adigaa shaqaaleeyey. Constitutionka laftiisa layna leeyahay akhriya ayaynu isagana ku wadaynaa, isaguna aynu ku dhaqaya. Waa waxaynu wada leenahay weeye. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan, isagoo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna u diray fariimo quseeya sidii loo baran lahaa dastuurka qaranka. Sidaa ogtiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku. Qof waliba waajibkiisa garto oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin, hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin,
haduu hawl wadeen kale yahay waa muwaadin sidaa daraadeed muwaadin kastaaba wixii uu xaq u leeyahay ayaa dastuurkeena iyo shuruucda ka farcamaysay loogu jira ee ujeedadeenu waxa weeye inaynu ku dhaqanno waxaynu sharci ka dhignay qodobka shanaad in wax alla wixii taliye xigeenka booliska ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cumar. Taliye ku xigeenka qaybta biliska ee gobolka Togdheer Gaashaale Dhexe Yuusuf Shire Cabdi oo la hadlay qayb ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee amniga gobolka Togdheer isagoo sheegay in dabaatan gudihiisa ay soo qabteen mukhaadaraad kala duwan kaas oo ay ka ganacsanayeen dad kala duwan. Taliye ku xigeenka arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa xaaladda gobolku waa nabadgelyo runtii waxa mushkiladu ma jiraan alxamdulilaahi dowlka ku badnaan jiray dowlkiina ilaahay uu naga yareeyey oo yaraadeen weerka dhacana waan maaragtay gacantaanu kusoo dhignaa sidii kii ceedan loo kala ugu dambeeyey ka dhacay markaa gacantaanu kusoo dhignay marka nabadgelyada gobolka taam ahaan waa taam alxamdulilah waana xasilooyay waana xaaladda nabadgelyana waa wanaagsan tahay xoogaa qamriga iyo ciyaalkan maaragtay kooxaha ayaad moodaan soo wara noqdeen iyagana gacanadag baan ku qabannay runtii way yartayana kooxihii way aad bay u yaryihiin laakiin marmar bay maaragtay santig dhacaan gabanadan dambe waxaad moodaa inay maaragtay soo yaro noqdeen laakiin gacanta ayaan ku dhignay waa la hayaa iyaguna maalta sariyada ku xidhan yihiin badankoodii oo soo qabanay insha allah xaaladu caadi qamrigana isaguna dagaal ba-an baan kula jiraa insha allah hadda maxkamadaha la horkeenayaa ilaa iyo maanta ahayd in la horkeeno markaa maxkamaduhu yaraa maaragtay jaaniskii waqtigii mudayntii ayuu mudaynayeen isaguna dagaal adag baan kula jiraa haweenadan wiigan malaa xumaanaya kun mitir iyo dheeraad baanu qabannay isagana waa wadnaa ka cajisimeyno insha allahu dadkuna dadweynuna si camal noola shaqeeyaan khayr allaha siiyo. Warkii waad kala socoteen Somnius TV halkaa ayuu inooga og yahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo amaana allah. Maanta hawada ma firiba laga dhigaa.